مشرحة شقذا مدحوينة كحجان حسبك معارض كايوعد أحمد عبد موسى أبين أي كور بحيي صفر أي دوان كنت جاي وضن ككين يا جارهان لما جرد النيروبي وأي صفر قاسي كل كلمين أصحاب السياسة ده وضن ككين يا حلبانا كتر سن قلها وكيل ضع وحنا وفت قاسي أي ككم ناين صدع حسب قرن إسماريلان مشرحة أي وح وكور بحيي جودهان بكل ماذا سكر الدوان يا waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaanu sheegay ahsaabta aanu la kulanay saan hore soo sheegay waxa kamid ah kaanu xisbiga ugu daada weyn Kenya xisbiga xurriyadda Kenya keenay ee xisbiga ka talinaya Kenya muddo dhowr 20 sanadooda aan waxay waliba ay naga codsadeen markaan u sharaxay Soomaaliland iyo taariikhdeeda inaannu soo casuuno way imada Soomaaliland oo ay ku arkaan Soomaaliland nabadgelyadeeda deganaansheeda iyo sida ay u nool yihiin حكم إذا حسب كم عارض كأقول بلاعن وأوديم ينا كذلك وحى عصدين إنا إنه سوى عسونه وحى إنه وجد بين تلا كلاني أقولن كيو حساب بدنا وها برلمان كينيا لحديثة مجرد ليدر نك هو جامعي أغلب هذا برلمان كينيا آدم بره الدعالة مدان آدم بره الدعالة ورنانتي أهل نك صدق هذا حق أودة ودة كينيا مانتا والسياسة الصومالية كسر شيء ده gobolada Soomaalida aad buu noo soo dhaweeyay aqoon wacan buu leeyahay Soomaaliland runtiina Soomaaliland iyo deganaansheeda iyo nabadeeda iyo sida ay mashaakishooda u xalistaan aad buu aamanay oo masuuliyiintii iyo madaxdi kale la joogtay Kenyaanka aan Soomaalida ahayn aad iyo aad buu ugu sharaxay Soomaaliland iyo qiimaheeda iyo wanaaga ay leedahay iyo riijka kan ku noolahay waxyaabo ay kaga duwantahay ay la dheertahay wuxuu ka cudur daarto naga raali geliyay in marar badan la soo casuumay laakiin waqti uu waayay haddana uu diyaar u yahay haddii la soo casuumay inuu yimaado Soomaaliland oo indhiisa uu ku soo arko in conclusion gabagabadii runtii waxaan ka soo baranay ama fawaid dare oo aynu baahanahay marar badan in safarada noocaas loo galo halkeen iyo meel kale waxa kamid ah xisaabta sida loo looga dhigo institutions institution shuruuc iyo nidaam la xisaabta inay ahaadaan waxa ka mid ah waxa loo yaqaan conflict resolution process khilaafaadka xisaabta dhexdeeda ama xisaabta dhex ama xisaab xisbiga gudahiisa ama xisaabta iyo xukuumadda sida loo xaliyo iyo wadooyinka loo marayo processka loo register gareeyo xisaabta iyo shuruudaha iyo criteria loo maro political parties funding sida loo fangareeyo xisaabta siyaasiga maxaa loo ogolay maxaa loo ogolayn si xisbiga uu noqdo xisbi shuruuc iyo nidaam ku fadhiya oo go'aankiisa uu ka go'o dad badan Ahmed Cabdi Muuse Abiy Roosi wataa hadalkiisa ayaa sidoo kale mar kale dul istaagay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland xilligan iyo sudhaca xoogan ee ku yimi waxa runtii nooga soo baxay kulanka xadmada kulanka iyaga awal wuxuu ahaa sidii kind of u kuurgal ama kuran safar aqoon kororsi laakiin wuxuu isu beddelay safar arrimo dibadeed waayo waxaan promote gareynaynaa oo sharaxaynaa inta Soomaaliland marka waxaad moodaa shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda inaannu soo qabannay which is good taas waa arrin wanaagsan oo faa'iido u ah waddanka waxaan nooga soo baxay runtii marka la eego arrimaha dibadda albaabka khaldan inaannu garaacaynay dhowraatanka sano u dambeeyay oo hal wado iyo hal istaraatiijiyad uu lagu socday wax ay la waxay keentay oo faa'iido ama isbeddel aanay jirin loo baahan yahay isbeddel iyo fikir cusub iyo aragti cusub oo lagu waajo arrimaha dibadda ee waxa weeyaan Soomaaliland iyo si loo promote garayn lahaa sidii loo geyn lahaa waa dadkan la kulmayna waxa ay dad siyaasiyiin ma ahayn sida aalay inagu aynu sameyno saaradda inay sameysay in dad academics ah ama jaamacado wax ka dhiga ama individuals oo shacab caadi inta la casuumo oo dibadda laga casuumo marka ayagu ay ka hadlaan Soomaaliland iyo sharciyadeeda iyo waxa laakiin dadkan la kulmayna waxay ahaayeen siyaasiyiin waaweyn oo magac kula waddanka Kenya wasiirro powerful soo ahaa xildhibaan ahaa talaay ka go'do siyaasada ka go'do regionkeenana saameyn ku leh mar kale Axmed Cabdi Muuse Abiy sharaxaad ka bixiyay ujeedada keligii xilligan ka hadlisay maadaama oo muslim kale oo ka tirsan asxaabta siyaasadda socdaalkaasi ku weelinayeen inuu jiro khilaaf dhexdooda soo galay markay dib hargeysa ugu soo laabtay runtii waxaa kale oo positive ahaa safarka iyagaas oo ka duwanaa sidii waagii hore marka xisaabta ay banaanka u baxaan laga yaabo in iskhilaaf jireen anagu waxaanu joogay foreign land waxaanu promote gareynaynaa Soomaaliland marka taa waa ka midaysnay
aad iyo aad baan uga madaysanayn waxyaabo badan oo kaga fiicanahay ay qireen baa jiray mas-uuliyiintaasi farxad markaan uga warannay golaha guurtid oo kale haddii dee sidii awal lagu aasaasay asalkiisii yacni qaabkii traditionalka ahaa oo la institutionalize gareeyey oo guri loo sameeyey markaa iyo sida aynu u xalino conflictigeenna iyo waxayna dhex mara arrimahaas idinkaa nagaga wacan bay yidhahda runtii aad bayna usoo dhaweeyeen waxyaabaa naga barteen bayna ka mid ahayd marka saddexdeeda xisbi runtii intii hargeysa aanu ka maqnayn dee arrimaha waa u midaysnayn waa wada soconay meel baana wada deganayn laakiin markii hargeysa la yimid climate kalaan soo galay xiisad kale markaa dewaal kale waa maxamed cali xaashi g t n t v magaalada hargeysa